السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أوناكسن إذا هانتين بداو ديال ملك ستوجوكتان كسو دوادة تلفزيك الصومالي تي في أوف مينيسوتا إيا تلفزيك الرجيسر صومالي تي في داو ديال وبرنامج قارو عن مانتك هال لدونو سيدا تكور ريسان لمان تيم بوحل وجرا حل الدور الشو ملك ستو واحد كو أركي ساندد قريين إيماني الباباذي كو قراعي ميلا بضن وحفل داو سوت ما دانو عدك اللي دنكو يدي سنيو حد بوام بحا أجوجد انتا صلنا بالله مريو وحوي مدحدو اسبدالي سحل لغانو كلو حل الجوغا حلي loo baahan yahay madaxda key wanaagsanana in la sii haysto key aan wanaagsanayn haddii xilku iska sii wareejiyo taas ayaa waxay kaliftay marka dad badan inay su'aalo ka keenaan marka hadii aanu nahay dadka Soomaalida ah ama dadkii ka yimid qaxootiga ahaa 20 sano ee dalkan joogay oo iyagu ku soo biiray dadyoga Mareykanka chance noo helay inay codayaan maxay diyaarsadeen waan ognahay xisbiyada waa lagu kala jiraa laakiin inta badan dadkan waxa lagu yaqaan xisbiga dimuqraadiga inta badan laakiin ayamaan waxaan arkayna dad kale iyo waa sheegtay inay ka mid yihiin xisbiga Republicanka laakiin qol walba waxay aadaysaa meeshii dan ugu dirto haddii maanta barnaamijkeygan ayaa waxaan daawadayaa kula fuguri doonaa maxay tahay codeynta yaa loo codeynaya adigu saada tahay qof daawanaya barnaamijkan yaad u diyaarsatay inaad u codeyso maxaad ugu codeynaysaa qofkaad u codeynaysaa qofkaad doonaynaa u codeysana maxaadan ugu codeynin intaas oo dhan ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka aniga maanta marti iigu ah Faisal Diriya oo ka mid ah ururka xuquuqda u dooda shaqaalaha waa SEIU waa marka la soo gaabiyo Faisal ku soo dhawo Somali TV of Minnesota iyo register Somali TV mahadsanid caawil waa tahay dee maantana waxaan akhrinayo dadkii wuxuu ma rabin aan isfahanno waxa meesha loo yimina wax weeyaan codeyn waxaan soo qaadanaynaa ugu horeyn muhiimadda ay leedahay horta codeynta maxay tahay codeyntu waa muhiim inaynu codeyno wax badan bay bedeli kartaa inaynu codeyno oo mujtamaca iyo dadka aynu la noolahay ay maanta codka dadka Soomaalida uu ka bedelay mar horeba sida waayahanba looga in la codeeyo dadka Mareykanku badanaa waxay sameeyaan marka madaxweynaha doorasho uu ku jiro oo uu codeynayo uu tartamayo badanaa way soo baxaan way codeeyaan laakiin mar haddaanu madaxweynuhu tartamaynin ma codeeyaan oo badanaa waxa weeye badankooda guryaha iska joogaan oo doorashada wax badan uma arkaan hadda innaga marka maadaama state-keena ama gobolkeena Minnesota ay doorashadu ka socoto oo innagu aynu ku noolnahay wax badan bay ina ka effect garaynaysaa marka sidaa darteed waxaynu u baahanahay inaynu codeyno waayo waxaynu doonaynaa wixii dan inoo kugu jirto ama xisbiga dan inoo kugu jirto ama qofkaan u malayno inuu dadkeena dan ugu jirto inaanu ka reebno kan kale ee aan dadkeena danta ugu jirin waa tahay sanadihii u dambeeyay waxaan arkaynay Soomaali badan oo codeyn u soo baxaysa arrinta maxaa bedeliba isleedahay Soomaalidu waayadii hore aad bay dhib u ahaan jirtay inay soo baxaan ama codeeyaan maxaa bedelay arrinta waxaa bedelay ma aha oo kaliya inay iyaga lafirkoodu iska dhex arkeen iyaga lafirkoodu dadkii Soomaalida lafirkoodu baa siyaasaddii iska dhex arkay marka taa lafirkeedu waxay keenaysaa hididiila ah inay iyagu markaasayto ay codeyn karaan oo ay arki karaan inay ku yeelan karaan iyaga lafirkoodu inay doorashooyinkii wax ku yeelan karaan oo ay codeyn karaan oo wiilashoodii iyo gabdhahoodii waddankan wax ku bartay inay meel gaarsiin karaan oo codkoodu meel geyn karo sida darteed haddii awalay codeyntu ahaan jirtay waxba nimankan ordayaahu mid ku raba ha ahaadee midba aniga waxba iima dhaamo waa isla midkii hadda waxaa timid inayba lafirkoodu dareemeen inay wiilashoodii iyo gabdhahoodii ay berito cod raadinayaan iyagii laftirkoodii qaarkood mar horeba guuleysteen sidaa darteed waxay u arkeen inay waddanka wax ku leeyihiin taasaana soo dadajisay inay dadku run ahaantii ay codkooda dhiibtaan iyagana markaas la siiyo tixgelin gaar ah oo maaragtay siyaasiyiinta gobolka ka ordaya cidday rabaan ha ahaadeen inay tixgeliyaan codkooda maadaama ay xoog leeyihiin maanta codkuna uu xoog yahay waa tahay waxaan u soo dhaadhacaynaa ujeedadii barnaamijkan oo ahayd codeynta iyo faa'iidada ay leedahay cid la rabo in loo codeeyo waxaad ogtahay Faisal inagu dee Soomaali haddeenu xisbiga dimuqraadiga unbayno markaynu waddanka soo galleyba iska agfaraysanay waxaanu bal xisbigana anagu danteena ku jirtaa hadda gobolkan waxaa guddoomiye ka ah xisbiga dimuqraadiga ah tartankiina waa ku jiraa bal waxaad wax nooga taabataa governorka ama guddoomiyaha gobolka Dayton muxuu dhinaca dhaqaalaha ka qabtay intuu hadda governorka ah ama guddoomiyaha ah run ahaantii wax weyn oo la taaban karo oo aan caad saarnayn waxaad arkaysaa afar sano buu joogay hadda Mark Dayton ninka la yiraahdo bayu xilka haya haddana wuxuu u taagan yahay doorasho labaad buu taagan yahay in dib loo doorto haddana afartaas sano uu xilka hayay
كهر وحاحل كهي حسب جا الجمهورية أما ريبابليكان كانوا نقانو نيكي لورين شري تيم بلانتي بجوجي جوبل كان مينيسوتا إن ماركو مارك دايتن إيماني جوبل كان وحد حسوس تاعين وكتشري دين بدن لقولها جوبل كا لح بليان ودين إن لقولها إن ما أنتي أفر سنة جدهود إن ماها وكلية إن لح بليان لقولها لكن وحي السمايان حسب جا إن ديمقراط إن ريبابليكان كو وحي جرين وح كستوي عنو قبطيين مال كستا أو دولة دو أما استيت كو حكوب بحن جري عنو هاي قبطين سيدا درت وح جرتي حدنا سيدا أي دت كا وح والبع عنو ها وقبطين إيه سيدا استيت كا وح أو أي وح أو ترين أو العكتي أي وح والبع عنو قبطيين إيه استيت كيو دين بدل لقول لي هاي كتجي إن تيم بلانتي على كل حبليان يلا بقول كم بقولها هذا أفرت السنة مارك ديتن وجوجي إن لعكتي ده أنت هاي اللي حدا بليان يلا بدي بقول كون الله يقول هوا بحشي إن إلا إيو بقول إلا يهال بليان يلا بقول كون أو محل يره ده فإذا أنا ما أنت وطاش عايزتيت كا إن واحد شرط لعكتي سكول ده أما صار بلاس وحلو يقانو لعكتي iskuulada ay ka jareen xisbiga dimuqraadigu intuu Mark Dayton hadda hayay xilka uu soo celiyay iskuuladeena lacagtii laga jaray xilligii xisbiga Republicanku hayay waxay kala sameeyeen lacagtii inay siiyeen oo kaliya maaha waxay u dhigeen lacag dheeriya si mustaqbalka hadii iskuuladaas iyo caafimaadka iyo waxyaabahan social services ka ama arrimaha bulshada wax looga qabto oo dhan waxyaabo dheeriya u dhigeen oo meel u dhigeen oo maanta meel u taasho hadii xataa dhaqaaluhu hoos u dhaco arintaas oo iyagu iska leeyihiin marka taas ayaa jirta marka waxyaabaha uu ku keenay in Mark Dayton arintaas ayaa waxay ahayn in uu weydiistay dadka xooga badan kambaniyada ama shirkadaha xooga badan ee lacagta tijaarta inuu yiri wixii idin kaga aadi kara arintaan ay to sidii state-ka looga saari lahaa ama gobolkeena aan uga saari lahayn fair share bixiya ayaguna sidii bay yeleen sida darteed baana maaragtay ay ku dhacday inuu sidaas ku sameeyay hadda waxaad ka soo warantay governor Mark Dayton oo gudoomiyaha gobolka ah waxa tiri lacag waxa gajaray lacag uu gooyay state-ka uu lacag u dhigay kii hore deyn baa lagu lahaa hadaan anigu ahay Soomaali gurigeena kirada iska bixiyo haa noloshayna aan wato maxaa iga galay aniga Dayton lacagta uu keenay identity state-ka lagu lahaa aniga benefit-ka ama faa'iidada ay ugu jirta inaan ogaado horta maxay tahay governor-kaani inuu gobolkaani ka soo saaray in deyn lagu lahaa and waxa inoo bal waxay muhiim inoo kugu tahay inaynu taas ogaano waxa keenaysa waxa ina nolosheeni dhan walba haate state-ka wixii wuxuu qabtaana deynaga weyn effect kareynaysa haday shaqo tahay haday shaqala tahay en waxa weeye dadkeenu badankoodu waa shaqale in badan ba shaqala en adigu laftirkaaga caawila maanta hadii aad shaqo weydo dad wax soo farisanaysa waxa weeyo inaad codsatid bay noqonaysa wax yar oo aad gacanta horsatido aad aanan aad ayir qaadato ayirtuna kugu ma filna marka dadkeenu inta ayirta qaadata iyo inta shaqaysata boqolkiiba 70 waa la oran kara waa dad shaqaysta marka maadaama dadka wax state ka u tarayo shaqada abuuraya oo state ku wuxuu shaqo ku abuuri kara deynu dhaqaale haysto marka sida darted inaga weyna waa waxina waa waxa aynu u baahanahay inaynu ogaano cida waxaynu tari kartaa iyo cida waxaynu ugu tari karin waliba dhanka shaqooyinka marka noqon way dad xamaala taaban nahayo xamaaligaas ku dadka shaqeeyadkaasi kuwa aan shaqeeyno iska ama dadka waayilka ama gurujoog iska ah iyagu saameyn inta lag bay ku yelanaysa dhaqaalahan faa'iido ma ka soo gaareysa waxa laga yaabaa inay ku tirsan yihiin dhinaca dawladda oo dhaqaale ka soo galo marka iyaga laftigooda ma soo gaareysa dadaalkaas uu sameeyay governor-ka ama gudoomiyaha way soo gaareysa laba dhan bay ka soo gaareysa laba faa'iido u tahay dhinac waa dhinaca kuwaas halkaa joogo waaweynka ah oo patient-ka ah dee ilmahoodii iyo caruurtoodii iyo kuwa adeerka u ahaa iyo kuwa awoowga u ahaa dhammaantood waa wada shaqeynaya dee shaqo helaya oo halkaas waa ka caawinaysa oo iyaguna waa midayba u baahnaayeen oo halkan ciyaalka ay ku heenaan inay ciyaalku shaqo helaan iskuul aadaan markay waxbarashadooda dhammaystaan ay shaqo helaan midda kalena dee iyaga laftirkoodu haddii ay wax meeshii ay jiraan wax la yiraahdo dhaqaale jiro dee iyaga laftirkoodu waxyaabo badan oo facilities ah ama horumar ah oo waxba soo gaaray aysan heli jirin baa markay dhaqaaluhu joogo ay helayaan laakiin markii dhaqaaluhu yaraado waxyaabo badan oo la bixiyo xilliyada dhaqaale xumada waa la jarayaa waa iyagana waa la minimize garaynayaa si loo yareeyo dhaqaale xumida waddanka waa tahay labadii sano u dambeysay baynu soo qaadanaynaa meel maxaa ugu dambeysay leenka la siisido bal labadii sano u dambeeyay maxaa dhacay labadii sano hadda ugu dambeysay
وحيابة بضان بادعي وحو نكا حسب قد مقراتيك يقدم يها حد حلقة حيا وحيكورو قادين مني ممويجكي العقطة اوير ايقوفكو وشاقكو بلابي كارو وحادوك تاي وحي هيد $6 يشاني يطبان سنتي وحي كا قادين $6 يشاني يطبان سنتي وحي كدقين $8 حتى حتانا وحي شاين ايان by 2016 كبا إنا إلا $9 إيا برقار سينا ايان حدي الله يرهدو een waxay kalo wax ka qabteen oo aad ogtahay oo aan yana wax aan een arinta minimum wage waxay kalo sameeyeen waxay pass gareeyeen een Women's Security Act wax la yiraahdo een oo u ogolaanaysa ninka iyo gabadhu mushaar haday shaqo ka helaan shaqooyinka mushaarka ay isku shaqana qabtaan een wadankan isku mushaar ma qaataan sida darteed waxay u kordhiyeen inay gabdhuhu iyo ragu haday isku shaqo qabtaan inay isku mushaar qaataan oo awl aan state ka kacirin ama state badan oo wali aysan kacirin baa jirta taas oo aan wali loo ogolaanin iyo wali baa dawladda federaalka laftirkeeda laakiin sida darteed state keenu hadda maanta ay wuxuu leeyahay inay rag iyo dumarku ay dhaqaale siman mushaar siman ay qaadan karaan een iyo waxyaabo kale oo badan oo een riyalka king gardenka waxa jirtay in ay lahayn jiray 3 saacadood awl hadda waxa looga dhigay full time ayuu ka dhigay een goban een gudoomiyeena hadda xilka haya een in dib loo doortana u taagan iyadana taas uu ka dhigay een dhinaca kale haddaynu fiirino ninka ka soo horjeeda een Jeff Johnson ee run ahaantii waa isaguna waa nin een aqoonyahana oo dhalinyara oo aad u wanaagsan laakiin waxyaabaha uu ku doodaya ayaa waxa yihiin waxyaabo een aad uga fog een ama dewa wadadii hore ee team planti iyo kuwi ka horeeyo republicanka haba ama jamhuuriga xisbiga jamhuuriga soo jeeday wadadii mari lahaayeen tii umbu haddana isaguna ma aragtay leeyahay waa raaciyaa dadka een kambaniyada waaweyn canshuurta waa loo deynayaa waxba laga qaadimayo iyo waxyaabo la mid ah iyo in telefoonada hadda wuxuu ka yahay Hennepin County wuxuu ka yahay commissioner een commissionkaas xilligu joogayna waxyaabaha uu soo proposal galay waxa kamid ahaa inuu telefoonka la dhageysanayo oo telephone spying waxyaabo la yiraahdo oo run ahaantii iyaduna u socon weyday intii kale uu baarlamaanka ku jirayna waxyaabo sharci dejinta uu joogayna waxyaabo badan oo budget cutkan ah tax cutka dadka xoogga badan ama company shirkadaha waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal sidaad aragtaan barnaamijkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda ay leedahay codeynta yaad u codeynaysaa maxaad u codeynaysaa ma u diyaargarowdaysaa inaad codeyso ma aragta shay dad iyagu raadinaya qofkaad u codon lahayd inayba guriga kugu keenaan irdiis ku yiraahdaan qofkan aad u codoneysaa ku wanaagsan gobolkan inuu dhaqaalihiisana kor usoo qaado ee nabadgelyadiisana ilaaliyo barnaamijkan waxaa iska kaashaday soo gudbintiisa TV-ga Somali TV of Minnesota iyo TV-ga Register TV of Minnesota waa muhiim inaad ogaato qofkaad u codoneyso intaa ka badan waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta lagu jiro xilliga doorashooyinka daawadayaal barnaamijyo kuwan la mid ah si aad bal u fahantaan gobolkan cidda kor u qaadi karta iyo cidda hoos gelin karta labadaba adiga choice ayaad leedahay markaas go-aan ayaad leedahay inaad codeyso ayaad awooddaa in aad tirahdo alla ilaahay qofkaasi gobolkeenna annaga dib buu u dhigayaa annagu soomaaliya ma joogno maraykan baan joognaa waxaan doonaynaa marka dadyooga maraykanka aan ku soo biiray ee aan baasaboorada ka qaadanay oo muwaadiniinta ka noqonay inaan la wadaagno codkooda laba xisbi xisbiga dimuqraadiga iyo republican labadaasa la kala aadaa waan ognahay dadkeena soomaalida xisbiga dimuqraadiga majoritigood u badan yihiin ama danaheennu ku xiran yihiin haddaba haddii aad faahfaahin doonayso kolley waad arki doontaa dad badan oo iyagu doonaya in aad codeyso dadka markaad aragto codee waa aada bay muhiim u tahay waa tahay dib ayaan ugu noqonayaa Faisal daawadayaal Faisal waxaa la yidhi waxbaa kor loo qaaday 500 maxaa kor loo qaaday yaas kor loogu qaaday maxay tahay se waxaan kor loo qaado laleeyahay shaqaale iyo shaqaaluhu waa kuwe sidee lacagtan loo kordhiyey maxaase loogu kordhiyey yaasa keenay cidda kordhisaysa yaa weeye arrintan la kordhiyey waa laba arrimood bay saameynaysaa shaqaalaha home health care waxa loo yaqaano ama dadka haynta guriga ee qorshahan home health care-ka ayaa waxaa shaqaalahooda ayaa waxay xisbiga dimuqraadiga ama governor-ka laftirkiisa iyo xisbiga dimuqraadiga inta la shaqeysa iyo dadkii kale u kaambeen gareeyaba ay muddo dheer soo wadeen in dadka home health care-ka ka shaqeeya ay helaan pay increase ama loo kordhiyo mushaarka ama waxay ku shaqeeyaan sidaa darteed ayaa waxay dhaheen home health care workers-ka dadka u shaqeeya
dadka guriga lagu hayo ayay waxay u ogolaadeen in loo kordhiyo 5% boqolkiiba shan waxay ku shaqayn jireen. Waxaa kaloo iyana ay bahalkeenaysaa dadka senioriska oo iyana laftirkooda iyo dadka naafada ah iyagana waxa weeye sidoo kale dadkaasayto dadka u shaqeeya iyagana waxaa loo kordhiyey lacagtaas ah boqolkiiba shan ama 5% ama boqolkiiba shan in loo kordhiyo si ay maaragtay hawshooda shaqo ay si fiican ugu gutaan. Waa arrin uu hadda xisbigu uu ku guuleystay dhowaan iyadana maaragtay waa waxa arrimihii maaliyadda ama miisaaniyadda ay ku jaangooynayeen bay ka mid ahay taasuna waxyaabahay ugu soo dagaaa xisbiga dimuqraadiga. Xisbiga dimuqraadiga waa tahay dadkan home healthcare ka shaqeeya iyo dadkan dadka disability-ga haya kulliba dad badan baa u shaqeeya. Marka ma lacagta ay qaadan jireen baa kor loogu qaaday, baad ka wadaa ujeedada? Haa, lacagta iyada ahayd baa waxaa loo qaaday boqolkiiba shan baa kor loogu qaaday. Marka taas wey boqolkiiba shan waxaa laga wada. Waa tahay dhinaca kale waxaan maqlaynaa in xogo la ururiyey lagu kala horeeyo dhinaca codeynta. Marka maxay keeni kartaa ama aan u codeynaya haddiiba la leeyahay waaba la kala horeeya, muhiimadda ay leedahay voting muxuu yahay? Xog aruurinta waxa la yidhaahdo ama pollinka ama maxaa la yidhaahdaa waxaan in xog la aruuriyo la yidhaahdo hebel boqolkiiba intaas buu haystaa ama kamba intaas boqolkiiba intaa haysto intan ku horeeya, badanaa ma noqon karto horta wax run ama noqon karto, laakiin ilaa iyo xad bay noqon kartaa, ilaa iyo in boqolkiiba intaas bay noqon kartaa wax run ah. Waayo qaabka loo sameeyo ama qaabka loo qaado pollinka ayaa laftirkeeda ayaa sidaas sheegaya inaanay mar walba aysan wixii noqon karin sidii laga rabay. Haddana waxaa jira maadaama hadda uusan madaxweynaha sidan horeba kuugu soo sheegay xilliga madaxweynuhu ordayo dadku waxay sameeyaan Mareykanka waxaa dhaqan u ah inay dadku soo baxaan codeeyaan oo xaggee la kala maraya iyo yaa socda iyo yaa xaggee la kala maraya ay aada u fiiriyaan. Laakiin xilliga uusan jirin madaxweynuhu uusan doorashada ku jirin ama tartanka inaanay dadku soo bixin oo badan aysan codeyn, sidaa darteed ayaa waxay ku noqonaysaa hadda muhiim inay la codeeyo. Waayo waxaad kala reebaysaa laba qof ayuu codkaaga halkaaga cod ayaa wuxuu kala reebi karaa laba qof, labadaa qof iyo labadaa xisbi ayuu inaynu kala reebno oo inagu markaa wixii danta noogu jirto ama waxaanu aragno inay dan noo yihiin inaanu ku kala reebno baanu doonaynaa. Marka sidaa darteed waa muhiim mar walba inaynu codeyno haddii Ilaahay ina ku gaarsiiyo nolol xilliga iyada. Faisal dee kulliba codkii waa lagu kala duwan yahay inagu haddaynu Soomaalila waxaynu naqaanay afartanin ama lixdanin inta meel lagu xiro la yiraahdo codeeya aynu daawano marka qofkii soo baxa un aynu aragno ma ogtahay. Marka codeyntan hadda socota waxaa jira dad badan oo iyagu aan aadi karin meelaha lagu codeynayo, see bay u codeynayaan, yaa u imaanaya, xaggee bay isku codeynayaan? Dadka iyagahu meelaha ugu badan laga codeynayo waxa weeye xafiiska kuugu dhow codeed ee laga codeeyo unbaa tegaysaa inta aadan haddaad rabto maalinka November ama bisha 12-aad 4-teeda ayay doorashadu dhacaysa. Kahor haddaad rabtid inaad codeysid waxaad tegaysaa early voting wax la yidhaahdaba oo horey loo sii codeyn karabaa bilowday, mar horena wuu bilowday, marka waad iyadana way samayn karaan dadku inay mar hore intay tagaan sii aadaan meelahaas iyagoo tartiib iyo line iyo saysan u gelin. Waxaa kaloo jira waa lasoo meel gareeyaa waxyaabaha kan oo meelka already lagugu soo diray mar hore baa laga yaabaa, haddii lagugu soo diray buuxi warqada dadkaa dooranaysa dooro sida lagagu inta raacdid waxyaabaha meesha ku qoran, markaa meelka waad ku celin kartaa iyadana sida ugu dhaqsaha badan. Haddaad waddanka ka tegaysid xataa waad codeyn kartaa, waayo xilligan haddaad joogtid meel kastoo aad joogtaba waad codeyn kartaa. Waxaad iiga warantaa dadka iyagu subaxii dadka guryaha kusoo garaaca ama galabtii isdaba socda ilaa 4 qof 3 qof baad arkaysaa, dad badan marka albaabka lagu soo garaaco somehow kuwa waa ay ku xanaaqaan, kuwana waa ay soo dhaweeyaan. Muhiimadda ay leedahay in dadka guryaha loogu tago maxay tahay? Xasuusin waa arrinta ugu badan, waa xasuusin wey, in la isxasuusiyo la yidhaahdo war doorashadii waayo qof baan ama idaacadaha ama dadku qaar baa iska mashquula, qaar baa habeenkii shaqeeya, qaar baa maalinkii shaqeeya, qaar baaba dee noloshu mashquulku isaga badan yahay. Marka sidaa darteed maadaama aysan xasuusan aysan ogeyn inaan aysan chance u helin ama nasiib u helin inay wixii ogaadaan oo waxyaabo
أما فلايرس أي هلان أيوة حيابة لوجو صدره باستر أيوة حيابة هسيت هديسن هلي كريم إن ده مركز الباب خلوجو صقراء أو ليه رهدو إن والله حلي جي عضين تال الجوجا حلي جي وحلوجو تري على عضين تري إن دور الشباب حلي قصي دعيسا مركز يجونا هنا أنا يوقع ذنين وحكة لين يتحي يهول كلام إن ده كا إن جريها إيمان أيوة أما هلوجو حنا قام يلوجو حنا قين إن بدنو كم يدنا ولا سود وهي أيوة بيو وحوية qaar baba maarkay ha adiga marka hadii de iyaga la firkoodana waxaan rajaynayaa inaysan xanaaqi doonin oo hawsha iyada haysan marnaba ka xanaaqayno inta mucaasan markay soo dhaweeyaan dadka wal ka codsanayna inay dadku taas ogaadaan ee wax la weydiinayaan aan xasuusintaas iyo ama haday ugu badatana hal su'aal ama laba su'aal la weydiin karo iyadoo dhanba aysan ba daqiiqad aysan ka badnayn ba waata hadda ninka la tartamay gudoomiyaha ee gobolka Minnesota ha wax xisbiga waa xisbiga jamhuuriga ama xisbiga republicanka ha waata ninkaas waxyaalaha aadan dhahaynin hargaan lagu codeyn maxay tahay een wadadii hore ee waynu sheegnay oo sidan kugu soo sharxay ba wadadii ay mareen kuwii hore waayo ninkani wuxuu ku ordayaa in xisbi platform kiis buu ordayaa ama xisbigu waxyaabaha uu doonayo in dadkeena way kala cad yihiin xisbigu wuxuu doonayo xisbigu wuxuu doonayaa waxa uu suuliyey rabaa inaan ku fasiro in maadaama ay laba nin oo raba inay gobolkan midna hadda gudoomiye ka yahay mar labaad u tartamayo midna uu raba hadda inuu gudoomiye ka noqdo macnaha waxa ay ku kala duwan yihiin bal dadka inaan fasiro uga dhigno labada xisbi ay kala yihiin inaan u cadeyno marka qofku inuu kala ogaado qofkan qofka uu yahay iyo kan ku yahay marka governor Dayton waxa soo sheegtay inuu wixii uu soo qabtay iyo waxyaalihii uu bedelay marka kan kulli baday fikrad kale uun buu wataa inkastoo hadayto aad wax ka soo qaaday haddana u sii cadeeyay dadka raba inay codayaan een wuxuu uga bedelan yahay Mark Dayton oo uga bedelan yahay waa in kampaniyada waaweyn ee xooga badan shirkadaha xooga badan ee lacagta leh ee tujaarta ama dadka tujaarta een dadka inta ugu xooga weyn aan cashuur laga qaadin kuwa een masakiinta ay oo baabasan oo aan waxba haynin cashuurta kor loogu qaado een wuxuu kalo een aaminsan yahay iyadana waxbarashada iyo waxyaabihii een in budgetka lagu sameeyo oo laga jaro dhaqaalaha la siiyo qaarkood laga jaro waxyaabahaas waxa keenaya een waa wixii hore aan kugu soo sheegay ku yiri gudoomiyaha hore een xisbiga ka soo jeeday ee gobolkan hayay xilliga iyada ahayd een cunu qabateyntaas buu wada isaguba oo de waxbarashada iyo waxyaabaha sayto dadka masaakiinta loogu talagalay oo dhan inuu cunu qabateeyo een de xisbiga een platformkiisa ana ahba de oo ah taas marka de xisbiga platformkiisa uu ku ordayana waata marka maba ahba qofka labada kala qofnimadooda iyo karti inaysan badanaaba ku xirnayn ba laga yaabaa waxyaabaha qaarkood ee ku xiran tahay ilaa 100kiiba konton ay ku xiran tahay qofku xisbiga uu ka soo jeedo ama party ID-ga la fiiriyo wax la yiraahdo ama qofku xisbiga uu ka soo jeedo sumada xisbiga la fiiriyo marka xisbigu waxa uu u taagan yahay hadayn ogaano xisbigu waa intaas ayto waa dadka xooga badan inay cashuur saas aan laga qaadin dadka xooga yarna de muxuu qof xoog yar oo cashuur lagu kordhiyo muxuu awoodi kara marka wad xasuusataan malaynay hadda ka hor mar madaxweyne Obama uu kaga hadlayay in dadka cashuurta in dadka waaweyn oo xooga badan ay tujaartu inay cashuurta bixiyaan Warren Buffett wuxuu yiri gabadha secretary-ga iyo aniga ayada cashuur badan bixisa marka inta hadda uu ay doonayaan ama Jeff Johnson ninka la yiraahdo intaas uun buu de wadadii uun kuwii hore uun buu marayaa iyo meeshii deficit-kii 60 milyan bay la tahay uun inaan u soconno hadduu isagu qabsado wadanka waan loo codaynin waata waxyaabahan ku kala saari kara waa labadaas uun maxaad u sheegaysaa marka dadka hadda ku daawanaya ee la socda TV-gan Somali TV of Minnesota iyo Register Somali TV ee hadda doonaya bal macluumaad badan inay ogaadaan hadii wax TV ka baxsan oo maadaan ama meelo la tago ama ay ku ogaadaan ma jirtaa een waxaan leenahay codeeya cid aad rabtaan buu codeeya laakiin horta codeeya idinku shaqaalaha maxaa qabtaan anagu shaqaalaha waxaan u qabanaa dadka shaqaalaha xuquuqdooda baan u dagaalanaa marka sidaa darteed waxaanu
لأن هاي يجانا سيدا سوكله واي تعداد كي شغالة سوها وي يقانن سيدا يعوديان يقاب كمارك تي يونيون كوش غيو ماركوا يجانا وحنو لأن هاي تعداد كورن وين عوديان ملك استوي جوجان تعداد كنا جبل كنا من سوتا وحبدن بينو كبدن لي سياسة جبل كا إنه هلك كسي ونو إنه كسي ديرنا إنه عودينا مر والبو إنه عوديننا ومر تعداد كمذا حضاه جبل كلا قدرتو إنه سو استعجيان أيوجانيان inaannu codkeena uu xoog yahay waayo codku waxa badda oo kale hadaanan codayna codkeena wuxuu noqonayaa yaani waa ninkan wadankan ninkii cod haysta waxa bad buu haysta laakiin ninkan cod haystan waxa ma haysto waata fiisal aad tiyaad badu ma santa waan kaaga madcelinaya daawadayaal barnaamijkan waa barnaamijkii maanta aan ku eegayna muhiimadda ay leedahay codaynta iyo cid aad u codaynayso barnaamijkan ayaa waxa si toosa aad uga daawanaysaan daawadayaal Somali TV of Minnesota iyo register Somali TV waxay idin bal qaadiyaan inay idin soo gudbiyaan macluumaad inta ka badan labada TV oo iska kaashanaya doorashooyinka iyo xog ogaalnimada iyo cida ay rabaan inay gobolkan gacanta ku qabtaan waa muhiim anagu hadaan noo TV-da laftigeeda warbixin aan soo gudbino waa shaqo noo taala daawadayaal barnaamijkan waxa soo saaray isku dubariday Siyaad Saciid Saalax waxa idin la socodsiinayay ama idin xirinayay anigu Cawir Nuur Shiraa dhinaca farsamada Ismaaciil Muuse intaan dib dambe hawada u kulmayno daawadayaal ee barnaamijka lamida waa aniga iyo Faisal saaxiibkay oo runacayga fadhiga aan filayo inuu xilli dambana aan soo noqon doono haddii Allaah uu dilograado inta ayaa ku soo gabagabeynaya nabadgelyo amaana Allah codayn baynoo ballan insha Allah haddii Allaah dadaalkeeda halal yimaado.